salaam calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu halkani waa burji miidiya bal waxaynu soo qaadanaynaa dhinaca hogaaminta caalamka qeybihii kala duwanaa ee lagu masiirto taariikhda wanaagsan ee ay ka galeen beeshijhka caalamka inta badan loo soo qaato halhaysta iyo tusaalayaasha hogaamiyeyaashii guusha dheliya bal waxaynu eegaynaa hogaamiyeyaasha wakhtigan saaxadda ku jira ee ay soo muuqanayso guushoodu inkasta oo aynu isku buurinayno dadka marka ay u qaataan ammaanta marka laamanaoinlagu ammaanayo qofkaasi in qof jeclays ay tahay aynu ka saarana meesha inagoo doonayna sidii gaariye allahaunaxariiste abwaankii weynaa maxamed xaashi dhama uu inoogu booriyey in ifka qofku marka uu joogo la sheego inta uu mudan yahay ama inta uu leeyahay oo aan lagaga masuugin ee si dhab ah oo aan xaqirnayn runta loogu sheego inta badana caado laga dhigtay qofku markuu geeriyoodo in la yidhaahdo de sidaasuu haa sidaasuu ahaa isagona meydkaasi u baahnayn run ahaantii ammaan una baahnayn eedayn midna oo magaciisiiba xiltaa uu ka tegay e, uo noqday qof geeriyooday oo meyda haddaba qofku inta uu nool yahay ee uu ku sugan yahay adduunyada guudkeeda qaybaha kala duwan ee hoggaaminta marka la eego qaybtu ka soo galaba ay tahay in loo eego raadadka iyo dariiqa uu haya kolba nouca u yahay iyo halka uu ku socdo waxaa ka muuqanaya inay tahay maxaa ka muuqda ama dariiqa uu haystaa waa mahay haddaba dadku inta badan hogaamiyeyaasha guusha keenaa waxay leeyihiin calaamado ama waxay leeyihiin astaan lagu garto malahaaga haddii aad qiyaasto ama aad yani markaa eegeyso odoroskaaga haddii aad qiimayn ku samayso baladda soo qaado muxuu noqonayaa maxaad filasa hogaamiyiinooceeya haddii aan qiyaasno waxaynu eegeynaa baladda makahantida iyo dhaqaalaha ama inuu dhaqaalaysto ku mashquulaa kaasi waa mid oo hogaamiyaasha qaar bahadiya jeer sidii marka loo dhiibo hogaanka ku mashquula sidii ay hanti u urursan lahaayeen oo ka fekera mustaqbalka haddii uu noolaado isagoon ogeyn inta uu noolaan doono dee ay tahay qaybka wax ku maqan haddana aaminsan inuu hantida ummadda ka dhiigeysto oo markaa meel dhigto oo weliba aad u dhigto dhigto dhigtodhiteyo ka kaa ka duwanna waxa weye midisna ah mid doonaya inuu magac iyo taariikh yacni wax u gala halku dhig oo buugaga bejijka marka lasoo qaadanayo tusaalayaasha dadka yacni lagu dayan karo ka muuqda adduunyada laguna majeerto ama lagu soo qaato hadalhayntooda in ay ahaayeen hogaamiyeyaashii lala cajabay in ay ahaayeen hogaamiyeyaashii hebel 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 saas oo kale kuwaas iyagu waxay raadiyaan inay taariikhda ku galaan magac laakiin niman manfac ku mashquula ma aha waa niman markoodu hore aaminsan haddii aad talada ku guulaysato ama halkaa aad doonaysay higsigaagio hemiladaadu ay markaasi yoolkoodu yahay ee ay garaacayso aarowga ama yoolkaagu uu yahay haddii aad gaadho maxaa qorshahaagu uu noqonaya waa qof sitaa qorshe markaasi ama balaan waxa loo yaqaano uu aaminsan yahay haddii ay u suura gasho hammigiisa ama riyadiisaasi waxa uu qaban doono iyo sida uu u qaban doono oo markaasi qeybo qabyo iyo dhammaystirba intaba noqon karta haddaba haddaynu soo qaadanno bal hadda dalkeenna onu dhinac kale ka eegno barnaamijkan wuxuu hordhac u noqon doonaa barnaamijyo soo socda kan waa kii labaad ayaanu ku soo qaadanay waxqabadka maayirka magaalada cabdikeriin axmed mouge oo noqonaya caawa kii labaad laakiin bul waxaynu eegi doonaa saddexda hogaamiye ee talada dalka ku loolamayey ee imika taagan ee xisbiyadooduna yoyotanka iyo dhibaatooyinka dhinaca kala duwanaanshaha iyo kala fogaanshahaba bulshada ay ku keeneen

وهو قال تركه فيصل علي وإن بدنا كسوة جريسة حتى إيا عبد الرحمن وآه مسرح أو لكن بلاي إنه يقنو قفك مركزي مستقبل كيسو صوي في يوم سيزاك أرهي الله ونحر محمد حاشد دمع وشيغي وإن قفكو إنت وإفك كنو لي هاي لقراء أولا شيغا وحيا بها كسو موغانايا أما إففالها موغدا وحا أو إفتين ويهي إن لشيغو وآن لغا مسوغين هلغا وحا نكسو غازان نوضا oo markaasi dhagaxdhigeeda iyo bilowgeeda maayarku hogaaminayay xubnaha la shaqeeya ee golaha deegaankana aynu odran karno yacni marka la eego qof keliy yani far keliya foolma dhaqdo laakiin ragga uu markaa madaxda u yahay ku-xigeenka ah iyo xubnaha kale marka si, shaan, ka ka, ka ka, chubno, ee markaasi iyaguna shan iyo tobanka ah toddobiyo tobanka xubnood ee loo doortay caasimadu oe hogaanka uu u yahay waxa ay ka mid yihiin oo yacni guusha uu keeno

waa barnaamijkii labaad yaynu ku eegana arrinta yani waxyaabaha dhinaca marka adeega isgaarhsiinta iyo waddooyinka sidau hawsha u wado aynu eegno maadaama baaxadda dowladdaha hoose ay ballaaran tahay inagoo barnaamijka barnaamijyadan ku xigana balhaddagulduloolooyinka kale ee u baahan gufayska ee u baahan in wax laga qabto ee u baahan in wax looga tilmaamo ee u baahan in aynu markaasna farta ugu fiiqno maadaama uu hayo dariiq wanaagsan oo ah kii markaasi guusha lagu gaaray